رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حمزة عبد بره أيام مانت مقالة مقدشة كدافورة شركة قدقة هيركة قران اي تلالكة إربتركة عدركة دباشة إيو مداشة بدبادين تعروض الصوماليات أو كل مانت مناسبة دن مناسبة هيركة قران أيا واحا كقيب غلي وزيرك وزارة عفماتك إيو دريالك برشدة حكومة فدرالك الصومالية وزيرو حلبانا كترسان لبدا أقل قدومي كحيان كأريمه بلشدة قبل كبنادر أقسمها جود إيه وزارة عفماتك مسؤولين كصعدة مامل قبلتي ذلك حبنا كصعدة هايدها USAID بيل أن ميليندا جيت فونديشن هايدها عالمية إيه كشقية عفماتك NGOs كا إيه مرش شرف قلي أيا قبجو كأها مضاشة مناسبة ده قدقة هيرك قرن اعتلال كعربتر كعذر كدباشة إيه مضاشة بدبادين تعروض الصوماليات أيا واحا قدومية كأها وزير كواد إيه حكومة الصومالية halka gudoomiye ku xigeenno uu ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya dr Cali Haaji Aadan haseeyashay inta munaasabada ay socotay ayaa waxa lagu soo bandhigay daraasado looga hadlayo talaalka ciribtirka cudurka dabeesha iyo badbaadinta caruurta Soomaaliyeed taas oo qayb ka qaadanaysa xal u helidda talaalka cudurka dabeesha iyo guud ahaan hanaanka talaalka Soomaaliya ugu horeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dr guuleed abdi jaliil ayaa ka hadlay madasha بدبادنا عروض الصوماليين شرف إيو فرحة ينوت هاي فنتي وأنا مالي تاريخية حين موجينا إسا إن دولة الأديقة أوت هاي رموض كيدان قرن إن أي كوميت من تطبح كاليسو بدبادنا عروض الصوماليين ساد نصر تاقوى الصومالي بكاميت هاي دلالك لمشادة مريدي دلالك aad u sareeya marka in ajenda qaran laga dhigo badbaadada carruurta Soomaaliyeed runtii guul weyn ay noqotay gudoomiyaha xugeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay maamulka gobolka Banaadir wuxuu martay geeyay in ka badan 1 milyan ee barqo marka ayaa Soomaaliyeed sida uu socotaa marka ayaashaas iyo dadkaas ku nool magaalada Muqdisho waxaa u badan 500 oo carruur 500 oo carruur Soomaaliyeed aan haysanin xaaladda daryeel boqol labaatan kun ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ma haystaan talaalka hadda aan u fadhino inaan xaaladda furno waxaan rajayn doonaa insha Allah talaalkaas si dib leh inaan u gaarsino meelaha qaarkood ama sidada qaarkood laga sameeyay Nabreeti area ama meelaha la xoreeyay deegaanada la xoreeyay oo almost sanawaad fara badan aysan gaarin wax talaal marka xaqiiqatan in la badbaadiyo caruurtaas iyo maamooyinkaas aanan helin xuquuqda ay lahaayeen oo mid dowla ah ama mid kale oo bulsho ah intaba in la gaarsiiyo waxay noo tahay muhiimad gooni ah oo aad u weyn Cabdirashiid Jili oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqeynta iyo xildhibaan nadiif oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay muhiimadda shirkan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibkay wasiir Dr. Cali Haaji Aadan oo u taagan habeen iyo maalin sidii dalkan sistemkiisa caafimaadka loo hagaajin lahaa mar walba aan kulan yeelanana uu wasiirka yiraahdo sidee hore loogu socon lahaa walaalayaan deeqbixiyaasha mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa kaga mahadcelinaynaa dadaalka sharafta leh aadnaan dalkeenna Soomaaliyan hore u socday idin kale aantiinana hore loogu socon lahayn waa mahadsantihiin dhammaantiin oo runtii adduunka halis badan ku haya muddo badanna adduunku la dagaalamay ama la tacaalayay ayaa kulankeenna wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah sidii loo yareyn lahaa ama loo baabi'in lahaa cudurkan dabaysha ee ilmaha ku dhintay ku dhaca sanad soo dhahay markaa inagoo dal
إن بدل أو كمدة ضد كيف مسألة الشيء أي سنة لنا عافمات كل ربع أنا أي حد أنا وزارتنا عافمات يدريال كبرشادو إن يكون بحس يدريال كفرها بدل يدريال كرو وأنا يا روتي سود وينينا وأنا ماني نادريال كوزير كيتيم كيسو أي كشغين يعني دكتور علي حاج آدم وزير كوزارة عفماتك يدريال كبلشدة اي حكومة فدرال كصوماليا ايا شايقي ان وزارة دو اي اهميات غارة سينيسو هولاه ارتبنت له مانتا وحينوطة مالموهي وطاريخي اه وفرحان له ايضا عفماتك عرورتا يدولقوينتا عدركا دباشا ويهي اجدا قران ومانتا هو كامنا يرئيزاري حكومتا فدرال هو كامنا يو وحا اي ديب عصب بشوي زاري داس دادالة دي عاقمات اللو جري بدغبك عرورتا يدولقوينتا عدردا طلالة اللو برتان قرر انكستا الصوماليا خرمار اي سميسي حدنا جالة جس إدباتوين اي طبالان اي اتاقن عاقمات عرورتا نوحا اي كمتا الصوماليا meelaha ugu liita adduunka ay ka mid tahay dhimashada ugu badan ay ka jirto carruurta iyo hooyada dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda waxa ay dadaal badan ay ka sameeyeen talaabooyin ay u qaadeen sidii loo wanaajin lahaa badqabka carruurta iyadoo la soo kordhiyay mashaariic arda wax lagu qabanayo ay ka mid yihiin damal caafimaad iyo better life ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimada ay leedahay talaalka iyo ciribtirka cudurada halista ah sida dabaysha si loo hubiyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh we must contend that our journey does not end with polio wa inaan ka doonaa in safarkeenu aanu ku dhamaanin dabar goynta dabaysha wa inaan sidoo kale wax ka qabanaa arrimaha ballaaran ee gacanta ka geysanaya dhimashada carruurta iya xanuunada kale tani waxa ay la macna tahay qaadashada hab dhameystiran oo wax ka qabta caqabadaha caafimaad ee kala duwan dawladdeenu waxay u heelan tahay abuurista qorshe hawleed adag oo lagu badbaadinayo caruurta waxaan ugu baaqaynaa saaxiibadeena caalamiga ah in ay nagu soo biiraan si aan arintan u xaqiijino ayuu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Cabdi Asiil CBA Muqdisho